magacaygu waa axmed faarax cali waxaa laygu naaneysaa idaajaa waxaan ka hadlahayaa afsoomaaliga guud ahaan gaar ahaana warbaahinta maanta ku hadasha ee kala noocaahee dhowrka qeybood u kala qeybsanta t v iyo idaacad iyo iyo baraha internet ka sida aan ku arkay iyo waxyaabaha aan ka sixe lahaa m erayada maalin kasta la isticmaalo oo iyaga oo qalada oo sida afsoomaaliga yani loo yaqiin ama sidai afsoomaliga ku ahaayeen inta laga weaceeyey si kale loo isticmaalayo aan u horeysiiyo bell waxaa layihaahdo waxaad maqleysaa beesha reer hebel waxaa lagu bedelay ereygii qabiilka ahaa ama tolka la oran jiray ayaa lagu bedelay waana qalad weeye bell tol ma aha qabiilna maaha waxa weye dhowr qoys oo reermi ah oo hadaa lakuryahay meel isugu tegay markayis meel wada degay meeshaas waxay u degeenna ay tahay yani wax haysanayaanoo ama roob baa ku daayoo naqbay leedahay oo ama dugsi baa ku yaadoo ciyaalka ay caruurtooda ay dugsi u rabaano inay isku keeaan ama waaba qaraabo oo haddi a kuleyaha waa tobaneeyo sagaal sideed qoys oo meel wada degay oo aqaladoodu isu ogogaleeyihiin isu muuqdaan oo dabka kale qaata ayaa beel la oran jiray sidaas weeye macneheeda beel magac darid baa kamid a waxay yidaahdaan yanimeel baa makhaayad baa la furay waxa loogu magac daray kaah marka taasirwa magacdaridu halkaa ma gasho waa magac hore oo jiray ama qof ha ahaado ama meel ha ahaado oo maga o isagii loo isticmaalay qof dambe macnaha wiil ba abtigiis waxaa la yihaahdaa jama markaasaa wiilka maaa jaamac loogu bixiyey ayaa la oran jir maaasi abtigiis jamac baa loogu magac daray awaxaa loo bixiyey inay yiaahan baba kamid awuxuu ugu baaqay baa lagu leeyahay oo idaacadahaad ka maqlaysa wuu ugu baay wuxu usheegay baa laga wadaa lakiin ba kaas maaha baq wax qarsoon weye laba qof baa isla og waa isu baaqeen ninka iyo adi haweeneyda uu qabo ayaa isu baaqa oo waaa maa marti baa u imaanaysa

حاومة كده يعني هل هالكي أم بتعين يعني هول بقى كفيلة هول شيء سوته أما شغلة سوته مين أنا ترى هذا مو يعني هول شغه وهذا الترى أنا رابع هنا م يعني واحد ترى أنا معه أبوه أنا واحد هذا الله استعمارا قبيع قف قبيع أو أما أما مؤلفة وأنا يعني من أشرته أبوه أنا كخسر معها أبصر معه إنه قبيعي هاي أنا كوانين كو دأوين مركورة nin ka warqaba degaanka uu degan yahay taariikhdiisa arrimihiisa wuxuu soo maray nin ka sheekayn karaa arrimahaas nin haddii aala kuwuroon yahay gabay xambaar haduu rabo ah haduu rabo mataqaana murti yan markuu sheekeynayo murtida soo qaata tdadka wax ku tusaaleeya hadalkiisu uu israacsan yahay macaan yahay oo hadiialu aan laga xiiso dhacayn abwaanku waa ninkaas haduu rabo laakiin gabyaa waa noqon karaa isagoo abwaana lakiin khasab maaha gabyaa kasta abwaan maaha gabyaagu waa gabya waa hibo ilaahay siiya qofka waa gabay wa waxaa laga yaabaa inuusan yani laba eray oo kale israacin karin haduusan gabyayn lakiin gabyaagu waa hibo saas oo ilahay qofka siiyo khasabna maaha inuu abwaan yahay gabagisa gabaygiisaa fiican khasab maaha lakiin mar walba waxaan maqlaa hadda abwaan hebel ama abwan d dayaran iyo abwaanna isma gasho waa inuu qofku ka warqabaa taariikhda degaankiisa si fiican u yaqaana iyo degaanada kale oo loologa ah ay dalska iiin awaa jilaga soo qaato carabig lakin anag a si xun u isticmaalo hadaan soomali nahay qowmiyad baa kamid a qomiya soomalida oo dan baa hal qamiya waa qmiyada soomaalida lakin waxaad maqleysaa qmiyada rereer hebel qowmiyad ma noqdo soomalida oo dhan baa hal qowmiyada ereyguna waa carabi asalkiisu lasoo qaatay waa la istimaala ereyada sida xun loo isticmaalo oo arbi kaimd ajnabiga ka yimidna waxaa kamid a oo aan la aqoon dowlad iyo xukumad waa laba eray oo aan shaqa isku lahayn xukuumaddu waa tagtaa waa timaadaa lakiin dowladu waa dowlad dowlada soomaliyee waa burburtay

erega la yihaahdo waxaa waxaaha booqasho ayaa isna jira oo yani la yaab kale booqasho waxaa la yidraahdaa af soomaaliga qof xanuunsan baa lasoo booqdaa laakiin meel aad tagtay lama yidhaahdo hebel wuu booqde hebel sid sidii iyada oo meeshu xanuunsan tahay lama yidraahdo markaa booqasho waxaa iska leh xanuun iyo qof xanuunsan waa kii xasan diiriye hees buu lahaa uu oran jiray an bogsade ibaano haybaal marin ibooo wayaala yani lagu qosr waa kamid maala erega la boqoole nin saaka salaadii dhaqaaqay oo aroortii tegey oo sadcaalay baa waxaad maqleysaa waryae wuxuu saaka u boqoolay hebel magaalo heblo ama dal hebel boqooliduna waxa weye socodka duhurkii ah waktiga kuleylaha ah ayay tahay waxaa lahaa dharandhool werwer boqool intaba iyadaa askara soomaalida waxay leedahay safarka soomaalidu saacada aad dhaqaaqeyso safarkaasi u dhacayo magaca bay u leedahay ml sub waaa la yiadaa jarmaado hebel waa jarmaaday ama waa kalahay ba la yiahd han waayi waa guureeyey ama waa guray gobolada qaarkood s ama waa dheelmaday baa la yiaahda galabtii waaha waa caraabay hebel waa caraabay baala yiaahda marka saasay u kala duwan yihiin marki qofka haduu subaxi tago waa jarmaaday weeye waa boqoolay ma aha iyadana waaba xeelaha aan ku haysto warbaahinta e, soomaalida waxaa jira raxan ereyga layihaahdo isna waxaan maqlay raxan wasiire ah ayaa meel hebla tegey raxantana waxaa iskale oo keliya dugaaga sida maroodiga oo kale ad goroyada daayeerta intaasa e, iskaraho waa wada socdaan doofaarka koox bay ku wada socdaan kooxdaa koox lama yiahd raxan ba la yihaahda koox lat erega laftiisa koox soo qaado koox waxaa layihaahda wixii labo ka badan tobanna aan gaarin sagaal ilaa saddex inta u dhaxaysa ayaa la yihaahda laakiin wariyayaasha soomaalidu waxay leeyihiin baamaqashaa iyagoo leh ururka kooxda daaliban iyagoo leh koox كوحنا وطالبا كوح معها قاعدنا كوح معها شرابنا كوح معها واكت لبليين انت واكت لبليين مرك أورك إن لي يلاهدو إياها جاكسن لكن كوح معها لكن واحد كتر إن لها وحوية دتك الله شقيه وأما تي في هذا إسكاله أما إسكاله إذا عداها إسكاله إن أي دل يلاهدو يعني مرك هو امتحان امتحانك حق أفكاه كدي مركي شقذك قرآنا koorasyo xagga afka ah oo haddii alaku ron yahay dhaliilahooda lagu soo bandhigo ay qabtaan si mataqaanaa iyaga oo hawshoodina wata ay af soomaligiina wax ugu taraan waxaan kaloo yani af soomaaliga wax u tari doona in manaahijta la mideeyo oo manaahijta wadanka hadda waxa weeye gobol kasta manhajkiisa gaarka ayuu leeyahay degmadiibaa dhowr manahaj leh oo ciyaalkii wax lagu kala baro af somaaliga be horta waa yani afka wax lagu baranaayo intaan laga dhigin hadda waa laga yar fogaadey in be horta maado laga dhigo lagu dhaco laguna baaso imtixaanka oo qofku ku gudbo laga dhigo su u barto wasaaradaha waxbarashado tirada badan oo goboladu leeyihiinna ay isaga yimaadaan bar afka sidii loo horumarin lahaa loogana badbaadin lahaa haadaanta yani aan arkayno inuu kusii socdo hadii uu sidaas <laughs> hadii sidaa looga haro sidaasna looga danqunsado aan dan looga yeelana afafkii shisheeyaha laga hormariyo oo qofkii maalan ingiriiska iyo carabiga iyo faransiiska iyo loo qorxiyo af soomaaligana la yidhaahdo hadii alla kuu ron yahay laga xuubsiibto wixii jeer laga xoroobay in dib loogu noqdaa waa khasaare weyn oo soomaalidu ay eedi doonto ama ay haddii ayna kuu roonyahay khasaaro weyne ugu sugan tahay ma ka heshaa barnaamijyada dalsoor ma danaynaysaa in la helo warbaahin soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada fadlan taageer dalsoor waxaad bixisaa shan ama toban doolar bishii deeqdaada sidanaad u bixin kartaa